qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee magaalada Berbera oo isu soo bax salmiyo ku sameeyay mid ka mid ah barxadaha magaalada Berbera ayaa waxay kaga hadlay dhacdadii maalintii shalay toolaha lagu waxyeeleeyay ee jahannabkii ka hawlgelayay shirkadaha dhismayaasha. Sidoo kale shaqaalaha muruqmaalka oo warbaahinta la hadlay waxay ku sii adkaysteen inay difaacan doonaan shaqooyinkooda muruqmaalnimo marnaba aanay aqbali doonin in dad jahannab ah laga keeno meelaha dibadda. Waxay sidoo oo kale yagu hadalkiisa sii wata ku eedeeyeen jahannabkani qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ay sheegeen ayagu qandaraasyo ku qaadanayaan sababna u yihiin inay jahannabku berbero ku soo bataan. Halkan waxaan isugu nimi haddii aanu nahay shaqaale weynihii gobolka Saaxil qabiil aan lahayn dhammaan cidda wada degan gobolka Saaxil, taas oo aanu ka midaysan nahay mashaqadii shalay ta dhacday gobolka Saaxil ka dhacday, inaan qof geysan, inaan laba geysan, inaan saddex geysan, in aanu geysan la dhammaantayo, iminkana haddii si degdega u xidhan loo soo dayn waayo berbero oo dhammi sideeday u dhan tahay waxay imanaysaa degada tegi mayse halkay ku xidhan yihin bay tegaysaa. Bada saab isku sheega magaalada Berbera ee shalayto hadalka aan nafta lahayn ee liita ee tamootida ah warbaahinta ka jeediyey, waxa aan leeyahay inaad erfallaadhi gelgelasho kaagama godo mashaqada intaa leh kacdoonka intaa leeg ee shanta goobood lagu weeraray shaqaale daar isku laayay bay ahaayeen cidii kaa siisan mayso. Waxaan ku odhan lahaa inaad waxaanad shaqo ku lahayn bay ku saareen, waa lagu cadibay xilkaa culus baad qaad iscasil baan ku odhan lahaa. Taasi waa talo wixii cabdi waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsantay, dad baa xilku haya way fara badan yihiin, xiflad baad u soo qortaa iyo nin waliba wixii uu aqoon u leeyahay. Madaxweyne, marka aad qofka xilka u dooranayso tala ahaan, talada waynu wada leenahay madaxweyne, aad noo tahay shacabkaagii baanu nahay madaxweyne. Waxaanu kaa codsanaynaa qof isagoo shan jaamacadood sita oo shan shahaado sita, haddaanu aqoon dhalasho lahayn oo kartidiisaba Ilaahay gaabiyey oo uu dacofan yahay, xilkii uu la fadhiisanaya muxuu noqonayaa? Dabeer malab la saaray waayo. Waxa aan meeshiisii madaxweyne caqligii shaqaynayay wuxuu noqonayaa inuu xilkii la fadhiisto iyo in lagu dulmaamusho. Dadkanina waanu saaraya, dadkanina waxaanay xaq u lahayn duulmayaan meel marka cid la keenayana waxaa la keenaa. Dee waxaan xirfadaan ummadda aqoonin cid taqaana in la keeno xamaal iyo kuuli iyo wastaad Soomaaliland ka buuxa bara saabka isaga iska daa. Waxaa loo malaynayaa inuu yahay ninka isagu soo waarida dadkan wasiirka arrimaha gudaha shaqada iyo shaqaalaha ilaa madaxweynaha cid kastoo ay qusayso. Waxaanu leenahay war arrintaa wax ka qabta, maantay dhowdee wax ka qabta, wixii ka dambeeyay haddaa waxba ka qaban weydaan idinka ka mas-uul noqon doona wixii ka yimaada. Qalaa muruqmaalka waanu nahay magaalada xafadmaalka ahay dee magaalada ka shaqeeya ajaaniba iyo Sirilanka waddanka qabsaday oo haleelay iyadoo madaxda magaaladu ay waxa weeyaan ay hor socoto oo ay hormuud ka dhigatay inay dangaaradee ku wata gobolka Saaxil oo dhammaan milka maqan baa isugu yimi. Waxaanu ka midaysannahay oonu dhiigayaga u shubaynaa naftayadana u hanaynaynaa inaanu iska qabanno bangaala diishka iyo ajaanabkii qudhunkii qadaadhka kaas waa kaa. Marka labaad kaa waxaa weheliyaa niman tijaara oo haddii ilaahay beddelkeliya magaalada dhismaheeda wada gobollada wada tan wada oo doonaya uu ninkaa cad caashaqay. Warig Nirig, Star TV, Berbera.